madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu wareegtay madaxweyne oo xilka qaadis bedel iyo magacaabid ku sameeyay qaar ka mid ah mas-uuliyiinta xukuumadda. Wareegtadan madaxweynaha oo nuqul ka mid ah uu soo gaaray xafiiska warqabadka telefishinka Star waxayna u dhignayd wareegtada madaxweynuhu sidan: ujeedo xilka qaadis Axmed Ciige Maxamed Geedi guddoomiyihii hore ee gobolka Hawd, Axmed Cismaan Xasan Cilmi guddoomiyihii hore ee gobolka Sanaag, Axmed Xasan Cabdi Carwe agaasimaha guud ee hore ee bankiga dhexe, Maxamed Sheikh Faarax Cumar guddoomiyihii hore ee guddida maamulka hay-adda dekedaha iyo Friisonka, Xabiib Maxamuud Jibriil xubin hore guddida maamulka sare ee DP World Berbera. Mudanayaal, sida aad la socotaan xilka qaranka ayay damic ciise tahay in uu meerto noqdo oo hadba loo igmado ciddii hanan karta. Sidaa darteed waxaan gartay in laga bilaabo taariikhda maanta aan idinka qaado xilka aad hore uga hayseen qaranka. Ujeedo magacaabid: markaan arkay dastuurka jamhuuriyadda Soomaaliland qodobka 9aad, markaan arkay aqoontooda, kartidooda iyo waayo aragnimadooda, markaan ku qancay in ay hanan karaan mas-uuliyadda ka dhalanaysa xilalkan, markaan sameeyey la tashi, waxaan go'aamiyey in laga bilaabo taariikhda maanta aan mas-uuliyiintan u magacaabo xilalkan: Maxamed Cilmi Axmed Maxamuud guddoomiyaha gobolka Maroodi Jeex, Maxamed Diiriye Xayid Nuur guddoomiyaha gobolka Dadmadheer, Maxamed Cilmi Xuseen Axmed guddoomiyaha gobolka Sanaag, Maxamed Yaasiin Maxamed Faarax guddoomiyaha gobolka Hawd, Maxamed Cabdillaahi Ibraahim Xujaale guddoomiyaha gobolka Togdheer, Mukhtaar Cabdi Quule Maxamuud agaasimaha guud ee banka dhexe, Siciid Shukri guddoomiyaha guddida maamulka hay-adda dekedaha iyo Friisonka, Axmed Xaaji Daahir Cilmi Ducaali xubin guddida maamulka sare ee DP World Berbera, Kaama Xaaji Axmed Cabdi Muuse xubin Komishinka Xuquuqul Insaanka Qaranka, Allah Mahadle Axmed Qani, Star TV Hargeysa. xawlaadaha lacaguhu xirfadaha cilmiga koray waa hanaan ku xidhan oo degdegii xilgudashada xaslashada ammaanada xaqiiqdii dahabshiil baa ku caaneed. Ku dirsa dahabshiil, ku hel lacagtaada iyo dahab adigoon isawlayn aqalkaad ku noolayd albaabkiisa joogana. Ayar fariinta lacagtaada ka eego mobaylkaaga Somtel. Ban xisaabta furan iyo xirfadaha wax soo saar hanaankii bulshada xeerkuna Islaam yuhu maanta ku xasiliyee. Dhiga lacagtaada dahabshiil Bank International. ka furo dahabshiil Bank International akoonnada kala ah current account, saving account iyo investment account. ku xidho akoonkaaga dahabshiil Bank International adeega casriga ah ee e-dahab adigoo isticmaalaya mobaylkaaga Somtel. Waxaad adeega e-dahab lacag ugu diri kartaa akoonkaaga, lacagna lagaga soo diri karo, si toosana ugala socon kartid dhaqdhaqaaqa akoonkaaga dahabshiil Bank International. ku isticmaal mobaylkaaga Somtel adeega casriga ah ee 4G oo xawaarihiisu aad u sarreeya, kuna isticmaal meel kasta iyo mar kasta video call 4G. ku isticmaal simikaadhkaaga Somtel adeega casriga ah ee ila soo hadlo wadamada adduunka, qaraabadaada iyo asxaabtaadu ay kugula soo hadli karaan cod saafi ah iyo weliba qiimo aad u jaban. ku xidhnow shirkadaha xulkoodii dahabshiil Group, wixii aad lacag dhiganayso iyo wixii aad lacag diraysaba ballanteennu waa dahabshiil Group.